waxaana wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa somali american t v oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheenna ku yaala magaalada minneapolis, gobolka minnesota ee cariga maraykanka. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aan u bixinay randiiska fanka, waxaa alaaban magaalada muqdisho khadka skype-ka aan kula xidhiirnaa cabdiqani sheekh xasan oo isagu arrimahaasi isu soo ururiyey a q ayaa lagu naanaysaa. Marka ugu horreysa, mar kale soo dhawow cabdiqani. Aad iyo aad baan u dhowahay cali xaraare, iyo somali american t v ba aad baan idiin soo dhoweynayaa, iyo daawanayaasha ku xidhanba. Waaye adiga mudan. Heesta maanta dabka inoo saarana waa tihi? Waa heesta la yidhaahdo Libaan Male Adduunyadu. Waayahay, waxaan garanayaa un in Saade Cali Warsame Ilaahay u naxariistay ay ku qaadi jirtay. Haa, Saade Cali Warsame ayaa ku luuqaysa, inkastoo abwaanka heestaa sameeyey aanan runtii hadda garanayn. Marka dadweynaha u dirayna abwaanka inay soo sheegaan heesta, waxaa la yidhaahdaa Libaan Male Adduuno, loox iyo khadkiisuba marbay kala lumaan, oo Al-Ilaaf aan lagu qorin. Waayahay, aan ku weydiiyey marka ugu horreysa, fanaanaddii Saade Cali Warsame Ilaahay ha u naxariistay, imise fanaan baa ka daba qaaday heestaas? Waxaa ka daba qaaday saddex dumara oo la kala yidhaahdo, sidii u kala horreeyeen baynu u sheeganaaye, inanta la yidhaahdo Ayaan Taleex oo iyadu miisi ku qaaday, inanta la yidhaahdo Muno Miski iyo Aamine Xaashi oo labadaasna qaaci ku qaaday. Labadaasna qaaci bay ku qaadeen. Waayahay, midhaha heesta marka bal ii mari, siday u dhigmayeen? Eriyadu sida ay u dhacayaan ama qaafiyadda ama qaabka heestu ay u dhacayaan waxa weeyaan: Libaan Male Adduuno, looxiyo khadkiisuba marbay kala lumaano, Al-Ilaaf baa lagu qorin. Haanta aad ku lulatana lingaxa waad weyda, qaabkaasi ayuu ahaa qaafiyadda ama qaabka heesta iyo laxanku. Way marka qaladaadkooga waxa weeyaan saddexda dumara ee aynu kusoo horo magaca kusoo xusnay, inta ay ka midaysan yihiin ay saddexdaba galeen aynu horreysiinaynaa, mid kastana inta u gaarkaa baynu geli doonaa haddaa la yidhaahdo. Waaye, ku soo heestu intaa horeen soo sheegay markaan dhaafo, adigoo ku leday nabad kolkol bay lugtaadani luxudka kuu tilmaantaa, kaxareed la daabtaa mar buu lidiq aan tuugaa, qofka leebka kugu muday kol bay libin u noqotaa. Bartaasi ah kaxareed ladaabta ayay wada galeen habluhu. Runtii halka waxa la garan waaye ladaab iyo lidiq waa labada erey afka soomaaliga lumay. Waaye, saddexda dumariba way galeen. Ladaabtuna waxa weeyaan had iyo jeer durduurasha oo kale, qofku marku wax maalin walba wixii helayo cabayo ayaa ladaab la yidhaahdaa, oo xoolaha badanka loo isticmaalaa ladaabta. Marka waxa weeyaan kaxareed ladaabtaa mar buu lidiq aan tuugaa halkii ahayd, inanta Ayaan Taleex la yidhaahdaa waxay tidhi kaxareedda laaca mar buu libin cantuugaa. Igu celi, maxay tiri kaxareedda? Kaxareedda laaca bay tiri, ladaabtiibay garan weydo laaca ku bedeshay kaxareedaway. Mar buu libin cantuugaa, lidiqii bay libin ka dhigtay guula. Libin bay ka dhigtay. Marka eri jirun bay eri kale ku lumisay. Inanta la yidhaahdo Muno Miski baa ku xigta, iyadu xitaa xareeddii baa u guysay. Kaxareed ladaabta way ka baxday ba iyadu, waxay tidhi kaxaggeeda la gaabta, kaxaggeed la gaabtaa bay tii, mar buu libin cantuugaa, siduu la gaabanayaan u garan maayo de. Waaye, mar buu libin cantuugaa, mar buu libin cantuugaa bay tidhi haddii la gaabto. Waaye, waaye, waxaa ku xiga inanta idhaa Aamine Xaashi waxay tidhi bartaasi kaxareed ladaabtaa mar buu libiq cantuugaa, waa libiqsashadii hebelo libiqso ma maqasha. Waxay tidhi mar buu libiq cantuuga, lidiqii bay libiq ka dhigtay. Marka waa libiqsadii oo la cunaya de, wax la cunay laga dhigo afka la gelin karo. Waaye, intaas waa inta ay habluhu wada galeen. Waxa kusii xiga ee habluhu ay wada qaldeen, ana lahashadaydii ruux kale la labaheed, erigaa lalabe ayay runtii garan waayeen habluhu. Waaye, lalabe haddaynu sharaxno heese badan ku jira waxaa ka mid a: hadduu guguda oo geenyadu dhasho, iyo galab carraw geedi loo lalabay. Lalabe wakaa mar waaye. Marka kalena waxa weeyaan lalabaha colaadeed baad maqlaysaa heestan. Sida ugu jiraana waxa weeyaan ana lahashadaydii ruux kale lalabaheed.
marka erigi la labe waxay ay ka dhigeen erigi la labe waxay yiraahdeen inanta la yiraahdo ayaan talee waxay tiri ruux kale la lamide la labe ba tii la lamide way in inanta la yiraahdo munamiskina waxay tiri ruux kale ma lihiye ya ruux kale ma lihi ba tii munamiski ba tii way ruux kale ma lihiye ba tii inanta la yiraahdo in aamin xashin waxay tiri ruux kale la lihiye waxay la yeelatay ruux kale la way way waa kula lihi ruux kale la lihiye ba tii haa waa kula lihi ba tii taasina way intaasi markaan ku soo dhaafo saddexdoodu meelaha ay wada galeen markaan u yimaado qaladaadkooga gaargaarka inanta runtii la yiraahdo in ayaan talex waxay tiri halkii ugu horeysay ahayd liban male aduuno loox iyo khadkiisu marbay kala lumaano al ilaaf baa lagu qorin waxay tiri weli laabta lagu qorin way marka laabteedan ayay wax ku qoraysaa meesha kale waxay tiri waa layli waayuhu waa layli waayuhu waxay ku bedeshay waa layli waayuhu layli haa waa layli waxay tiri waa layli waayuhu halkii ahayd wuu laba legdeeyaan waxay tiri wuu laba lekeeyaa waa layli waayuhu wuu laba legdeeyaa baahayd yaa gabadha saale mamuna mise waa amina waxa weeyaan ayaan taleex wuu laba lekeeyaa bay tiri iyadu haa ilaahu haye halkii ahayd kaasii libdhaysa halkii ahayd kaasii libdhaysa iyo laac ku hiray weeye adduunyadu waa wax kaasii libdhaya 2005 10 15 waa wax kaasii libdhaya adduunyadu iyo laac ku hiraya iyo mid soo socda halkaasi waxay tidhi haa halkaasi baa waxay tidhi waa haansii libdhaysa haanta lafteedii baa ka libdhayada waaye haansii libdhaysiyo waa laac bay tidhi adduunyadu waaye intaasi marka aan ku dhaafo inanta la yidhaahdo qaladaadkaygu iyada intaasi markaan kusoo koobo inanta la yidhaaho munamiski iyadu af soomaali caadiya baaba runtii dadku waxa maanta la kala garan laayahay jiilkan iyo dhalinyarta dambe kala garan laadahay ka iyo ku laba macnay kala sameeyaan waa sidaase waxay tidhi heestu waxay ahayd adigoo ku leday nabad kolkol bay lugtaadani luxudka kuu tilmaantaa waa kolkol mar walba maaha maaha arnay kulkul tiraahda inantana waxay tidhi kol uun mar uun marnaba yacni haddaan ku idhahdo kol uun baad hebelow dhimanaysaa waa mar uun baad dhimanaysaa isma seegisaan inanta waxay tii kol uun bay lugtaadani yacni dadkao dhan si waxay lugtooda luxudka u tilmaanto cajiib meeshii kale waxay tidhi waa ka iyo kuubaa la kala garan laya waxay tidhi haanta aad ku lulatana bay ahayd waagii hore heestu waxay iyadii ku bedeshay haanta aad ka lulato ka lulato iyo ku lulato waa midkee waaye iyaduna waa taas waa qaladka u gaarkaa munamiski munaxaashi qaladka u gaarkaa waxa weeyaan kaxaareed ladaabtaabay mar leedahay way saxaysaa marka kalena way ku nasiibsanaysaa labada beydba waa sidaa marna waxay leedahay sac xareed ladaabta neef xoolaa kaxaareed ladaabtaabay mar leedahay marna waxay leedahay sac xareed ladaabta heestuna waxay ahayd kaxaareed ladaabta oo neefkii ninkiiba dee waxay ekeyiiba waxay ka dhigatay inuu sac yahay way marka runtii intaa markaynu kusoo dhaafno heestaasi bal waxaan rabaa inaan inoo mariyo qaabaynta aan inoo galo iyo sida ay ka dhigeen sida heestu marka hore ahayd aan inoo akhriyo way soo da heestu markii hore waxay ahayd liibaan male aduuno loox iyo khadkiisuba mar bay kala lumaano al ilaaf ba aan lagu qorin waa waayaha adduunyadii ka sheekeynaysaa haanta aad ku lulatana lingaxa waad u weydaa adigoo ku leday nabad kolkol bay lugtaadani luxudka kuu tilmaantaa kaxareed ladaabtaa mar buu lidiq cantuugaa qofka leebka kugu muday kol bay libin u noqotaa ana lahashadaydii ruux kale la labaheed caashiqa lurkiisii laandeyrihiisii marna kama ladnaanine weli waan u liitaa beydka ugu dambeeya waxay odhanaysaa waa layli waayuhu wuu laba legdeeyaa weligii ma la xusbaxo waa layr qabowo kaasii libdhaysiyo laac kuu hiraaya waa intaasi ku dhanta heesto bal haddaba heestan aynu qaabaynay ee iyagu ay sameeyeen haddii aynu eegna waxay sheegaysaa waxay leedahay adigoo ku leday nabad mar walba lugtaadu luxudka way kuu tilmaantaa sac waa tahaye kaxareedda xaggeeda ladaabta ee libiqana cantuugaa mar buu libinta gaadhaa way ana lahashadaydii ruux kale ma lihiye
marna waan kula leeyahay la lamidee. Waxa tiri waa liili waayu, hadda layli ma haya, waa liili waayu wuu laba likeeyaa, weligii ma la xusbaxo, waa han lib dhaysiyo lac ku hiraaya. Saasay dii noqonaysaa heestoodan dabara. Cajiib, cajiib. Dhinaca kale isu rogtay. Dhinaca kale isku rogtay. Marka dawaaqu waa dhalinyartii dambe waxay noogu heeseen. Waayahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay horta marka ugu horreysa. Wanaagsan yahay toddobaad kasta waxaanu eegi doonaa khaladaadka ay kala galaan fanaaniinta ka daba qaaday fanaankii hore. Iminka waxaanu tirinay saddex bilood ayaan taleex Muna Misk iyo Aamina Xaashi. Saddexda fanaan khaladaadkoodu markaa tirisay Cabdiqaliyow, may kala sheegi kartaa balanta khaladaadkoodii tiradooda? Haa, wuu kala sheegi karaa. Khaladaadkoodu waxa weeyaan ayaan taleex ka bilaabay. Toddoba eray bay lumisay ayaan taleex. Yaa. Taleex. Seven. Toddoba. Toddoba eray bay ayaan taleex lumisay. Muna Misk. Toddoba eray bay lumisay. Ah, Ladaab, Lidiq, Lalabe, Layli, laba Lagdeen, Al-Ilaaf. Waayahay. Toddoba qalad bay lumisay. Muna Miskina. Muna Misk waxay lumisay iyo lix qalad. Lix eray bay lumisay. Lix eray bay qalad. Waayahay. Aamina Xaashi. Aamina Xaashina waa saddex. Saddex. Waa Lidiq iyo Lalabe. Ah. Waayahay. Marka ganaaxii aan bixin jirnay toddobaadkiiba mar waxaanu dusha ka saaraynaa fanaanada ayaan taleex. Ayaan taleex baad markaa caawa u jartay. Caawa iyadan u jirnay. Waxaan rabaa halka dadka inaad dhegaysanaya ama inaad daawanaya adigaba inaan in yar eegno ka iyo ku oo aad ku soo qaaday heestan sida ay dhallinyaradan u beddeleen. Markaad Jabuuti joogtay Cabdiqaniyow, waxaa dadku ay yidhaahdaan waxaan Cabdiqani ka idhi, isagoo doonaya inuu yidhaahdo waxaan ku idhi ama u sheegay. Qofku markuu yidhaahdo Cabdiqani waxaan ka idhina, waxa weeyaan Cabdiqani baan afkiisii ku hadlayaa ama aan u hadlayaa. Waxaa jirtay nin raashiyana baa jiray oo afka Soomaaliga bartay oo idaacad ka shaqayn jiray Moscow, laanta afka Soomaaliga, George, kulli intaa garanay magaciisa hore, George waa la odhan jiray, George Hebel. Marka masalo yar baan rabaa oo uu tusaale u soo qaatay oo ka iyo kudaas wuxu dhowa. Haye. Marka wuxuu yidhi gabadh lala shaqaynaysa Soomaalida xafiiska ayaan ku idhi hoos kafe inooga soo qabo. Haye. Gabadhi way raagtay, buu yidhi aad buu daahday, cabaar kadib bay ii timid. Haye. Waxaan ku idhi maxaa dhacay ood ku raagtay ama aad ku daahday? Haye. Marka waad ogtahay marka kafeeya waxaa la qaadanayo inta badan dalalkan ama qurbaha saf baa la galaa, qofba qofka ku horreeya lyn baa la geliyaa, saasaa shaah lagu qaataa ama kafeega. Haye. Marka gabadhii waxay tidhi, iyadoo hadalkii soo koobaysa sababta ay u daahday, waxay tidhi Mr. George, dhibaatadu waxay ka dhacday laynka ama safka ayaa layska soo gelgelayey. Haye. La iska soo gelgelayey. Marka George wuxuu yidhi waxaan maalinta ogaaday af Soomaaligu inaanu weli ama aanu wax badan ka aqoon ama aanu dhoweynba oo u qoto dheer yahay, waayo laynka ama safka waa layska soo gelgelayey iyo safka waa la soo gelayey ayaa kala laba ah. Waa layska soo gelgelayey waxay tilmaamaysaa sharci darro iyo fowdo. Waa run, sharci darro iyo fowdo tilmaamaysaa. Ayay tilmaamaysaa. Safka waa la soo gelayey, dan waxay noqonaysaa sida caadiga ahe loo soo geli jiray in loo soo galo. Marka af Soomaaligu xitaa ka iyo kudaasaa mar dhan waxay leexinaysaa wordi oo dhan ama hadalkii oo dhan macnihii ba duwaysa. Caliyo, waa sida aad sheegtay eriga ka iyo ku, haddaynu in yar kula eego reer Jabuuti baad iisoo qaadatay, waa sax way yidhaahdeen eriga, laakiinse halka xaraf isku xidhaha ama shaqalkaasu keliya reer Jabuuti, lahjad ahaan bayna u hirgashay taasi, oo ka idhi waa la fahamsan yahay inay saa u jeedaan, laakiinse noloshii kale oo dhan ka iyo ku meelaha ay gasho oo dhan way saxayeen reer Jabuuti. Waxa weeyaan ku maqnaa iyo ka maqnaa, xageed ku maqneed, xageed ka maqneed ma odhanayaan moogtaa, intii kale o dhan way saxeen meeshaasoo keliya ayay sidaasi u adeegsadeen, waana Soomaalidii kale way la qabsato, waa lala bartay intaasi. Laakiinse markan hadda ama iminka warqad qorayaan idhaahdo ka iyo ku laba micneed dee kale leedahay. Marka hablahani waxay yidhaahdeen ka lulato iyo ku lulato. Ka lulato anigu waxaan u fahmayaa geed ama midho laga lulanayo ama wax kale laga keen, ku lulatana waa adeegsigdii. Marka haanta aad ka lulato lingaxa waad u weydaa,
هانت أتكلوا لطبيعي مركا هانت كلوا شيء دوابا كتر ما يستبع محل جي حيوة كل فالي هدن وعيه بلين جي مي وصاص هانت وصلا بوس بيبا نقط absolutely and واحد شفته مرة خارك مركا التليفون درتيد and وحال ورانا يا واحد دوني هبل واحد شفته اللي بيرو الاستعمال اللي يقول هذا هبل وبحي إيو هبل ويا ربحي مركا وبحي مصون نقولي يا ما ملر بتجويه ويربح حنا وحويين أجارك نو شو قالوا أنا ميت بصنع غنية هذه أدبك هو مهذ علني يا أن إيه كيو عبد قاني شحسن أو برنامج كان يقرأ قريب قلي أنا بحنا رهنديس كفنكا هذه أدبك هو مهذ علني يا إيه كيو مركلي thank you هذه كه قدومي هذه ما سنتين هذه جدا وضيع شبا وهذا جدا وضيع أنت سأيان كوسو كبير برنامج كسي أنا بحنا رهنديس كفنكا oo aan ku eeg doono heesii hore ee fanaaniinta dambe ay qaadeen iyo qaladaadka ay galeen iyo saxitaan oo ah ujeedada aan doonayno barnaamijkani inuu u hirgalo amaba loo arko waxa aan doonaynaa inaan heeso farabadan oo kale idin soo bandhigno todobaadyada soo socda tan iyo kulankeena dambe intaan todobaadka dambe kulmi doono dawadeel waxa la xiraa dhamaantii midkii tagay sida iyo nabad gelyo